waxmadooyinka u dambeeya gudaha dalkani kenya aad ugu soo badanaya afduubka loo geysanayo caruurta yaryar taasoo la sheegay in afduubka kadibna caruurtaasi loo adeegsado in lagu shaqaysto haddaba wasiirka wasaaradda caafimaadka ee dalkani kenya ayaa waxa uu xaqiijiyey in bilihii u dambeeyey gudaha dalkani kenya laga afduubtay 700 oo caruur ah sida uu faahfaahinta warkan inuu weegay wariyahayga cabdiraxmaan khaliif From July 2019 to date, 612 cases of child labor have been reported to the Child Protection Information Management System. Wazirka shaqada iyo ilaalinta bulshada dalkan Kenya Simon Chologui ayaa xaqiijiyay in ku dhawaad 700 oo caruur ah la afduubtay 10 bilood ee la soo dhaafay. Caruurtan ayaa inta badan xubnahooda lagala baxaa, qaarkoodna waxaa loo isticmaalaa tuksi. halka qayb ka mid ah caruurtan ay ka shaqeeyaan guryaha dadka soo afduubtay. Wasiirka ayaa xaqiijiyay in baryahan uu faras magaalaha Nairobi ku soo bateen caruur fara badan oo inta badan tuugsada, kuwaasoo uu xaqiijiyay in ay yihiin caruur la soo afduubtay. Chelugui ayaa sheegay in hadda waddankan laga dareemayo shaqo la'aan baahsan sababo la xiriiro cudurka coronavirus, tan oo kor u qaaday tirada ilmaha la afduubto. Chelugui ayaa sidoo kale sheegay in coronavirus uu adkeeyey in la badbaadiyo caruurtan sababtoo ah waxaa aad u yaraaday dhaqdhaqaaqa shacabka taasoo lagu xakameynayo faafitaanka xanuunkani. By the efforts being made by the Street Families Rehabilitation Trust Fund, which is under my ministry, to reduce the number of street families, we are noticing the worrying return of people begging on the streets, especially children. Caruur badan oo darbi jiif ah ayaa bilooyinkii la soo dhaafay ku soo badanayay magaalada tan Nairobi, kuwaasoo badi ah kuwa laga soo afduubtay familkooda. Gobolka Soomaalida ee Waqooyi Bari ayaa sanad walba la sheegay in laga soo afduubto ku dhawaad 10 caruur, kuwaasoo lagu jahwareero halka loo kaxaysto. Sharciga dalkan Kenya ayaasan ogolayn in lagu shaqaysto caruurta, qofkii lagu cadeeyana waxaa xabsiga la dhigaa muddo aan ka yarayn 10 sano. Cabdiraxmaan Khaliif, RTN, Nairobi.